shaqadii xildhibaanada golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayuu hakad ku yimid kadib khilaaf ka dhashay kala diristii gudiga maaliyadda ee golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya nashaad aadan daahir ayaa warbixinta si aad baqadeysa shaqada xildhibaanada golaha shacabka ayaa hakad ku jirta kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay xildhibaanada qaar kood iyo waliba gudoonka baarlamaanka oo ku aadan kala dirista gudiga maaliyadda golaha shacabka kulamo kala duwan ayaa socda kuwaasi oo u dhaxeeya xildhibaanada qaar